بسم الله سلام الله عليكم هن رابطي رجع هذيك هكذا وهذا ملون غلب هذي عسك قد بيعنا عشرة أفراد بوك براتيس أند بروجرس أو شيء إيه نيو كنسبت إنجليش بوك أو سح قري إل جي ألكسندر لانكلين كساو إتك اسم ده هاي تن شرحات بوك غلب هسين هسين درسية هاي أمر إلهي كبعد جي ما لان عادن إنجليز كاسو أوس أنك تلاقي أرضي الصومالي ملول بيروجن هانك هذا لو لهجد مايك يانك هذا لو لهجد معتري كبا أنت سبأس لان أنك كفاية ذي سدان بوجن غريسك هو يدنا يان أنت يو كفاية ذي سدان ولبنا هالسيمبلن قادنا أما سيمبلن قادو هاي نه إني ملول بيسروجن بلد إبادي أمي أم مجال هالسين كدرس إن بوجن أشرح عن أف إنجليزي أف صومالي كشرح عن إذ مدي إسمه نه كلاري كتن إيميل كأدرس يا آدم أندر سبيس إنكريس أتوت مال دوت كوم أشارك أفراد هكذا وضع An exciting trip I have just received a letter from my brother Tim Tim He is in Australia He has been there for 6 months Tim is an engineer He is working for a big firm And has already visited a great number of different places in Australia He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he is finding this trip very exciting. An exciting trip. Wulibuan suffer he إيد إن هيسلي أما سفر هيسلي هو سفر سفر مسكين يرين كريجاي يتري ولو كان سلطان سفر مساكنه سلطان بهادو أما بقر بهادو هو بس سفر بسجلو أفكا مساكنه مركان عشاق مولي بكشاك يا هاي present perfect tense أو كنديسن يا عرفة دي present perfect tense أو لينكسو تينيس كتدوات أما تدوات أفكا إنجريزكا is simple present tennis or tennis ka len ka saw tennis ka lamaad markan sharahaana ku baadi jana tennis kasta sheega doon hadii la heer an exciting trip safar heesle I an have just had ya hata received hada bablodi ama hata heli a letter warqad hata warqad heli from kokoiti my brother walaalkay hata heli ha I have just received hatahali a letter warak from Kokoiti, my brother Walalkay Ole Rao team. He is in Waliba Dahroge, Australia. Dalka Australia Linkasau, Yerrog, Australia Madonna Garadum Madonna Dalu Waya Dunk Shangara Dodaka Jarangaleri. Shambodna Jarangaleri. Garadili had mel the gingaleri brig. بني آدم كجيبي لكن دول كقوة أمريكا أستراليا قاردة سداد أفريقيا تان أفراد آسيا تان شنادنا ما يتجربو لكن أستراليا دل أستراليا الدنيا ده شنطة أفرت قاردة كلا ولي بكبدل انتا مدونة دارو مدونة قاردو هل قاردة نأتى دل نأتى قاردة إنك يرى ليرة مركن تان لي هادنا قاردون لندق ناينو انتا تجاي راينة يوماي Green line. معنى ميلون لندق ناينة برف كلاي انكو كهانو سند كست. مركست. او ساينسياه ندا يو انسيادايان ولا لينكسو experiment تجابة يو. انت يو سهان سوبيان explore. مركن ولي بلاري. He has been اس ولي با روغي. There ميلا ساي ايه ايه. For 6 months. لبلو ده روغي. لبلو ده روغي. He has been there usmeela soliba ka magnaay for 6 months libilooda ka magnaayo ha ka magnaay ma ka magnaayo team lan ka leeraw is an engineer team lan engineer oo he is working for usoliba shaqeeyo haye a big firm ha shirkad weynaan shaqeeyo haye firm shirkadu firm iyo company is ka too laakiin dadka badana company aan ka saayan oo aid aan is working for waliban shaqeeyo haye a big firm shirkad weynaan shaqeeyo haye and he has already hordaanay us visited waliba and siyaaraday
oo macnaheeda unboogday horaan waliba unboogday a great number of different places meel meelo macnihii waliba hordhaan unboogday ama an sii erday a great waliba leray wiina leere marna waliba laindhakay wiinan oo muhiim ah many waliba ahaa wali tiri badano ha wali xisaabtiyo badad different waliba leerayhee shalgadiisan blaisisna waliba leerayhee meelo ama meelogo markan waliba lenaa he has visited waliba usa he has already usa horayna ama hordhaagna visited waliba ahaan boogaday a great number of macnihii tiro badan a great waliba ahaa wiinanu ama badnaanaha taka macnayaan numberna tiru a great number tiro badanaha boogaday ama tiro badana siyaaraday tiradaas badan oo of eh different places meelogo shalgadiisan ah ha tiro badan oo meelo shalgadiisan ah boogaday u markan in tiradaasay meelo badan shalgadiisan inta ka taal usaha siyaaradi in australia oo dalka australia ka taal he has usa just haddaa boat gadaday an australian car baabur australian ah hadda gadaday australia saartay an has gan walibana ambahay to alice springs meelo ninka saw alice springs alice springs waliba eetaha magaalo ka taaluu ama beled kigaaluu australia gudaasha alice springs lakin fasir aadana yes gan waliba ambahay la keeray alice springs ambahay oo eh a small town alice springs taasoo eh a small town ha beled yar ama magaalo yar ha in oo ka dhex taalla the center bartamo of australia ee australia alice spring waliba la keeray waliba eetaa magaalo yaru oo ka dhex taalla macnihii dhata ama bartamaha australia hii usa wilsoon ee dhowaan fiisid waliba siyaarado doonay hatana darwin meeli la erow darwin from there from madii isku kooya there daawintaasay madii isku kooya ama meelasay ou madii isku kooyona he will fly to waliba an dhoofo doone to beth meeli la erow beth beth anikase waliba aha geeska australia war nin lankun socod badana my brother walaalkay has never been has never madoona been ma ahaana usa abroad ha dibidda madoona ma ahaan macnihii dibidda marna minban wilishay dibidda minban before hata ka hor ha hor dhaan dibid wilishay maseen so sidaas saas dartie he is finding usa helohaye he usa is finding helohaye this trip safarkun helohaye waliba ku helohaye very exciting hiise eed an badan macnihii safarkun eedan an hiisayo hayo eed iyo eedan hiisayo hayo an exciting trip safar hiise leh I have just received hata qabloodi a letter waraaq from kokoyti my brother team walaalkay team hiis an australia waliba usa rooge dalka australia rooga he has been there usa waliba meelasay kuma ganaayay for 6 months lib bilood muddo dhan this team lanka la erow is an engineer lan engineer ow is working for waliba anshaqayo haye a big firm shirkad weyna anshaqayo haye and has already visited hordhaagna waliba hamboogaday ama hansiyaaraday a great number of different places meelo shalgadiisan oo macnihii badan oo muhiim ah siyaaraday yes just about hata hagadadi an australian ka baabuur australian ee wa hata hagadadi an has gantu walibana ambahay alice springs meeli la erow alice springs oo eh a small town beled yar ama magaalo yar in oo ka taala in the center of australia bartamo ama oloolada australia he will soon usu dhowaan fiisid waliba boogada doona darwin meeli linkasow darwin from there madii isu meelasay ku kooyay
kukoyona he will fly to wali baan dhoofi doonay Perth, melilinka saw magaalada Perth oo geeska Australia. Ah, baabur buubi kore. My brother walaalkay has never been abroad. Wiilashay dibadda minbana before hata ka hor. So sidaas saas tartiye he is finding this trip very exciting. Safar kun eedan ihi soo hay lankan meel walba seedo hay marqo hayto. Okay, wali balanaa comprehension prizes fahan gaaban and composition e alifo comprehension prizes and composition fahan gaaban e alifo lere answer ka jawaab la kaari. Ah, haka warnak this question is su'aalagum haka jawaab in not more than walan ka badanayna 50 words konton eray walan ka badanayna jawaab ka shan. Answer ka jawaab this question is su'aalagum in not more than walan ka badanayna 50 words konton eray. Teniska laakiin dulmaro walba min baahna teniska waliba ka araga doonne ki structure-ada e special difficulties ka e hadii ilaahay uu sakraal nagada meelo ka araga doon arkan markaas eedan sharahan teniska uu ka dhisan yahay iyo wali teniskaas ay ka sheekaw. Ko what has my the writer lankan garaage my just received from uska qablodi his brother walaashay team walaashay team hatta may uska heli. What has the writer just received from his brother team may lanka qoraaga eh walaalshay team ka heli ama ka gadoomi ama ka qabloodi hata wali balana the writer lanka qoraaga eh has just received hata gadoomi a letter warqada qabloodi from taaso ka koyti his brother team walaalshay team the jawaabtii oo kooban the writer has just received a letter from his brother team number lama is team lanka la raw team an engineer engineer us or umbonaito is he a doctor ama taktaru us taktara umbo engineeru is team an engineer or is he a doctor team engineer ama doctor wali balana ha team lanka la raw is an engineer engineer team is an engineer number 7 how long ha how long mega ha waqtuma has he been usuka magnay in australia australia gudashe waqtuma kamagnay how long has he been in australia australia mega waqti ajaris waliba lana he us has been waliba kamagnay in australia guda macni australia waliba kamagnay for 6 months libdiloda kamagnay waqti dhan he has been in australia for 6 months jawaabti oo kooban number 4 has he us already hordang visited us hordang and siyaaraday us hordang siyaaraday many places meel badan or not bonaito msiyaaran has he already visited many places or not meel badan haboogday lankaas he has already visited us hordang wali ba siyaaraday ama haboogaday many places a great number of different places record ama hofadaasan oli beer record ha jawaabtun leegaado record oli beer record he has already visited many places meelo badan haboogadays jawaabti oo kooban he has visited many places number 7 where is he now where ante is he us now hata roog us hata ante roog ante iyo hata where is he now? Interrogata. Wali balana. He is in Australia. Australia roga. Now hata. He is in Australia now.
لامبرلين. Has team لانك team لأراو ever been ولشي أبرود دبيد الروغي. Has team لانك لأراو ever will been روغي أبرود before. حتى كهر معني دبيد إبت جاي روغي إبت جاي حتى كهر دبيد الروغي or not مسمي. ولبلا نا team لانك لأراو has never been approved dibida wili shay masena before hata kor team has never been approved before jawab jo column number 7 is he enjoying usakarahaysado haye his trip safar shay very much edi eden karahaysado hayata or not mise makarahaysado haye is he enjoying his trip very much or not jibabto walib wahan He is enjoying usakarahay sadohaya. His trip safar shay karahay sadohaya very much. Eed I eedan karahay sadohaya. Is enjoying his trip very much. Jawabti o kooban. Key structure is furayalka dismiyalka. Key structure is furayalka furaga dismiyalka erilahay. Key structure is furaga dismiyalka. What has happened, my dear? Maydi madil ka leeyo waliba linjeeda symbol present perfect tense linjeeda tennis ka todobaad ingiriiska afka ingiriiska tennis kun todobaad todobaad afka ingiriiska oo linka soo present perfect tennis oo waana link naana saw naana sisne et ama link maga baraw half mic link maga baraw already an bonay to blue perfect walaalin ka saw linka maga daraw waliba ku sheekay ama tilmaamay ilaan tennis waqti sheegu aha dhaada dhidi bagay gadoogo saacadoogo kohor ama waqti saas inin dheereyn dhidi kohor ya ka sheekay macni waqtiga waqti dharniye lag simple bass tennis waliba ka sheekay waqti eedan dheer present perfect in waliba sheekadis eta waqti saas inin dheereyn macni dhacda dhidi waqti saas inin dheereyn ha isla geega la ka jara ama isla bilooyinkun la ka jara wali macni bilooyinkun gudaasha ama geega gudaasha dhiyo ama daqiiqad oo kor shaqadii adigu ka jarta ama adigu masaajid ka dhiyo leere ha anti ana hankana ya saadi oo fadheeti ama oo jabti markii aad leeta ha hatta dhow ha daqiiqadooda ka hor ama tuman daqiiqo ka hor lankii maantaga ha hatta layba shaahi dhangni ha tusu ko kalma fadaan markii aad la to kalu markan waliba lanahan these sentences jumladoogun are from waliba ka kooyana la kaaray the passage barmooda ka kooyan ha study baroy la kaaray dem yoga say baroy carefully sifol jignan le ama si taxadar leh baroy pay close attention ka taxadar la kaari to the words erayo in italics of fartaj jiifta ka jara eed an ka taxadar erayaga say waliba kiin sheegayna wali present perfect tennis le waqt ahaan leen isticmaal lahay ama uska shaqeeyay fadi these sentences jumladoogun are from waliba kooyana la kaari the passage gormada kooyana study baroy la kaari dem yoga say baroy carefully si taxadar leh baroy pay close attention ka taxadar la kaari to the words erayo in italics of farta jiifta ka jara I have just received an hata gudomi ama hata qobloodi ama hata heli la inta wal er kor I have just received hata gudomi a letter waraaga gudomi from taasako koyti my brother walaalkay team la raw meelum farta jiifto jumladun ataagriini just ya ka jarta just markan waliba tilmaamase hata dhow wal hata dhow la heliyo an fiirsoy I have just received hata heli hata gobloodi a letter warqad from kukoyti my brother team walaalkay team he has just bought usataha gadadi an australian car baabur australian ee hata gadadi an has gone to waliban an bahay alice springs political arrow Alice Springs al magalada Alice Springs linka saan bay in fiisoy
Hatala, he has just bought Hataha Gadadi, an Australian car. Walagi Waldiu, Lakin MAD. Waldagigudu, I'm warrior cordiu. He has just bought Hataha Gadadi, an Australian car, Babur, Australian Hataha Gadadi, and Al has come to Oliban and Behi. Allah Springs, Melinka, Allah Springs. He has been Uswaliba Ruge, there, Melesayo Waliba Ruge, Australia in Lejedata, for 6 months, Libulo the Ruge. He has been there, Oliba Melesay Kumoganai, Kamoganai, Waliba Melesay Kamoganai, for 6 months, Libulo the Jari. He has already Ushordamba visited Waliba Hordang Usiarde, a great number of different places, Mel. Mel shall get this mel mel shall mel shall get this thing oh manihi tirodia badang ya manihi mel mel badang o shall get this thing habogadiyo. My brother Walalkay has never been abroad. David the Wulishay Mimbana before Hatakor. My brother Walalkay has never been abroad before David the Hatakor Mimban. Here until our waliba yaale la kaare some more sentences jumladoogo badano waan yar yaale la kaare haana jumladoogo yaro waan badan yaale la kaare. He has retired now usahata hol gabnagade retire waliba leereeyeen qofka markii hol gabnagada adduunyada sharci jare Soomaaliya aan ma ooshi hatta wal nidaam im walba ma ka jare macni adun koli bacharaha qofka markii uu shaqeeyo waqti uu soo hol gab nagado oo shaqada ka fari ka fadheedo shaqo kasta ay uu siir haado beerley haado ganacsata aad iyo haado xamaali wali falo haado ah wada meedon hata sida Yurub oo kala lanka lihdin ishana macnihi in badan yin lihdin ishan sana ama lihdin sana intii uu markii uu deere shaqada ka fadheedo gadaalshana mashaarij ay uu qaadada dawladda ka qaadada insurance caafimaad iyo caymiska caafimaadka ee dawladda macnihii kaliye ee kadiibas macnihii walwalba intii uu gurishay kirada walwalba hoos u gurin lahayna macnihii waa balay hoos u lahayna kirada uu dagan yahay ka dhiibow macnihii am yelay markan retire waliba leeray hol gabal leeray laakiin una Soomaali ho baana hol gab ma milihiini lana laakiin sharciyan sida Yurub tan kala ay Soomaali dadka dawladd ma lehata fawdu howlgab waliba nagaba kortay markii sanadna ma lihinibon lankiiba ilaahay owlaadsii oo baare ah xoolana ilaahay sii ama owlaadis baarega aan shaqeeyaan dibad roogin ama dal roogin aan shaqeeyaan oo eran aaw aabe ama ayo iska fadheew macnihii masaajidka gal salaadan inta koy uni wal aanti wal ada hirta uni no kasaas soo beeran hoos afartan sano jara xataa owlaad bi ilaahay siiyo bare shaqeeyaan hol gabu hoos kontan jara lamidu hol liidin jara wali baragaas liidin jara oo owlaad ilaahay siiyay ka dhamaadeen ama owlaad bi ilaahay insiina ama xoolo aan haysin oo lan haysin shaqeeyo aragaa Soomaali oo rooraw beer falaw ama xamaali ah markan waxaan Soomaaliho beena macnihii milihiini laakin retire ereygaas wali buu ahaan hol gabal ere shaqada shaqah ka fadheedo lere. He has retired us shaqada ka fadheedi hol gaban nagadi now hatta hol gaban nagadi us have you other ever wiliga been hatay to Australia macnihii Australia wiliga macnihii mbatayu. Have you ever been to Australia? Australia wuliga aan batay. Have you read other akriday any books? Have you book other akri have you read other akriday any good books? Wal book file ay akriday. Have you read any good books? Wal book file ay akriday lately. Dhawaantun. I haven't been. I and haven't been mahana. Very. Edi ed successful ko edi ed an guuleysada sex guulu successful guul badan marka maanaasha maayta I haven't been very successful and ed min guuleysana so far
مات اندوين مطلوي مطلو ادمين جوليسن. The train train has not arrived McCoyn yet. Will McCoyn. The train train has not arrived yet. Will McCoyn train. Exercises. Leliu. Write gor la kari. These sentences jumladogun gor again maddo kala gor. Put dika la kari. The word is erayo in brackets ok jara gobo in the right place. Melo saha. Lakin wuna. Tarang mulli yini ata. Olibo iska fahim siyani. Dadka bersay donkey kar eray na. Anina kathar eray. Olibo lena the train melo na kari fani. Dadka olibo kafahim aya na. The kathar. Kari dam. Maani gari damerki. Has not arrived yet. Will McCoyn. Bona ito wali bera korne. The BL. Ama minibus. A baburki. A sagahai. Has not arrived yet. Will McCoyn. Ama wali bera korne. Hilux. The Hilux. Hiluxti. Has not arrived yet. Will McCoyn. Ama taftagaloiti. Hajiadi. Will McCoyn. Unahana say eden isticmaalan. Try it gora la kari. These sentences jumla dogun gora again maddo kala gor. Put dika la kari. The word is erayo in brackets o goba kajara in the right place. Meila sahada eh. Adi dikaas. Ko. I have had breakfast. An af bilawadi. Ama gura adi. Just hata. Intisah nonno nofade. Marwal boli baka digi yani hain. Auxiliary condition just. I have just had breakfast. Hatta guradiu. I have just had breakfast. Lakin su ala is warsado kule wali baata. Ama dat kibir shay yu kuwar erayang. Have gorani. Maani. Had goraniu. O baast yalari. Have tasna mayat. Wali bua haan. Had say. Walibwa kokoytay half ama has. Half ama has wal damadi madil kuwelaw. Had yalim bedele. Haye garani ba haftun kalana may hayti. Haftun walibwa haan. Ala moda. Ama astantilak gordaw. Sharagin present perfect tense le raw. May wali. Present perfect tense marki ada disasu. Subject yuha ba da shantu. Khasab walibwa ata anti ada kadartu. Half ama has kosho. Half to all siyo wal walbo o jama'e marki ay la kadara. Has to all siyo wal walbo o shile'e. Markan, half tang ad arwa hayt. Sharagi an teganta. O present perfect. Had this na. Half ti o gada shoda hayti basti la kweli. Perfect la kweli. Markan oli ba leta. I have just had breakfast. Hata guradi. Lambra lama. He has been uswaliba kajaray in prison. Hapsaga waliba kajaray for 6 months. Libbilo da kajaray. Hapsaga gora da nangang malay. He has been in prison. Us hapsaga waliba kajaray for 6 months. Libbilo. Jumludun. Sidiya kasaanta. Waktaga. Noong egg dal wal mariye. Hornad ika kort. Waliba lana lambar sedu. The police police have not caught McGovern, the thief Tugi McGovern yet. Will McGovern? Hey, lakin waliba melun su'aal is weydiin eh. Maalan aadan hata dhaw waliba taray maalan. Inti wal walba shale eh present perfect tense kala siyo has. Melun police ayaala. Police na. Maanihi melun maanihi as ma ka arag u hayno oo police is malle. So they have lindsay, only in erri. The police have not, only in erru why. The police has not. Su'aal, jawaab tiya fudud. Wali ba jara haan. Ingriiska erayo. O marna jama'a marna keli eh. Erayo da saynu wali ba linka say haan magayagas. Collective noun, nahu linka saw. Collective noun ka wu may ayy.
نحو كنك collective noun لأرو collective nouns are groups collective noun ولا اللي انكسو are group بس و ولي بوهن و كوهو أما group you of the same kind أو اسكو نوعه معني group بدن أو هاتن هال انتيغن animal دادك هادو people animal حيوان كهادو people دادك think مركن بوليس collective noun قال collective noun سيدي بهابا هذا أركتو مرنو ولي بانغادو داسه ها شيل مرنو ولي بانغادو داسه جمع هو ناترنا the policeman has not coat اركورن the policeman have not coat اركورن ووالا لينكا ساو فرانسيسكو سيرو ميديسان سان فونتيه و دكتور is without borders دكتور حدود لهاينو الى حدود لانين ولو نو مسلم ان حدود لنا مركن collective noun هو بعد أرجع وليبكم إذا people أكل ده هو بعد أتاه القف هذا فرتك تيكتو ترى معني شن قف هو بهجا مرايان ترى ده كاس ده هو بعد كتل مانت ده ما هو هالقف إيانة ده ليه singular يبلر الله ما ذب هل سيكر ده هي police لما ذو كتل لو هو بعد ترى لما ذو collective noun مركن هو فلسطين هسي هو فلسطين هفسي لكن في رجال هو ملوم يتعلو the policeman هو بلير لانك بوليس كأه مركزي سينغولار ومرنا جمع من نقدر كرت هو على ترو the policeman رج بوليس كأه ترانا مركزي جمع شل من نقدر كرت لكن policeman له هو لير هو لا مقولي بلان شل جمع انت بات اي بلان بوليس نقدر كرت للي ولي جابي اري ابو انترش okay سيدي كدافن أفر you have asked أدو وليبا ورستي that question سؤال لسي وليبا ورستي three times سيدي توكي ورستي already هردان ورستي سيدي توكي هردان ورستي هران سيدي توكي ورستي ما يحطان كنانا هو بادرا حاطو already دا قادس وليبا لتا you have already مرول بأكزيل ريدي كدجاس وقتك you have already أدو هردان با asked أن ورستي that question سؤال لسي هردان با أن ورستي three times سيدي غورا ورستي Hold on, but the Goran was it so Alice? You have already asked that question three times. Lambershan. Have you been Hatay? To Hatay Manasha Mbatayu? Switzerland. Dalkala row is Switzerland Mbatay ever. Wiliga. Ever lag, Adan Oliver Lena. Have you other? Ever been Mbatay to Switzerland? Switzerland Mbatay Wilga. Dadka Switzerland oba yo degan horta Switzerland oba yo degan Geneva dagaasho ka dhayaas ma tiba laakiin Geneva Switzerland hata Geneva maga dheer sababtuna ma et golaha amaanka garamada madoobey xafiiska kale arkan saas tartii aasamada booliba dadku bashay malayaan ilaa hata Switzerland intii aasamada ngata Geneva laakiin Geneva aasamada Switzerland ma eh aasamada Switzerland Berlin ka say Switzerland labaatan illi gobol leeta walibana kamid ata wadamada linka Europe linka afafka shaldun linka hadalow may weeli Switzerland afar luugudooda la ka hadalay markii luugada shanad oo ingiriiska ah la kareeb oo la ka darona shanu afarta luugudood walibaha af Jarmalka af Talyaaniga iyo af Faransiisku iyo afka Romanishka linka saw afka shanad ingiriisku hagadi I have been to Sadi Mbahi Switzerland Mbahi never Madonna never did mu hagadan I have never yelena I and have never Madonna been Masena to Switzerland Madonna Masena hadalkaas ana meero haa buuka goranta oo aan arri Switzerland waligaa Masena dambi inagaas I have never been to Switzerland and Switzerland waligaa Masena leey qoraaga todoba he is a wonderful runner ha us roora la yaab badan wonderful wali la yaab badan leele re
wonder la yaab kale re wonderful na la yaab badan runner na wali ba roore galan ka rooraw run roor kiyo runner na roore gu he's a wonderful runner us roore la yaab badan yes broken us wali ba jibiyay two records lama record jibi so far mar ma doon do wayne yes broken wali ba jibiyay two records lama record jibi rikoorki aadiga hayaa dalada la geliyaaya meh score dhikiyu score naaf ingiriis leya macnii goola dhaliyaa weliba ha macnii wal hordhaan liin aragna ama dadka rooro jarayn meeliyo roorjo ku ekaay meel kusii dheeraa lankan roorjay tartanka seediyu markan gol ha golo aan dhikiyu dadka gol golloki laha mal eraane dadki IIT dhelay oona IIT liilowki dadki dhelay hulowka roorka hulowka dadka mayka eh weliba leyana yar ATA da khataran ee banoonigaba kaga tarsan may weli banooniga jirka lay may dhisaa walmal darbeya dadka mayka waliba kasaayna hulow ha hulowki inti saf i saf inti nan iska boho beero silaaka nin iska kooyo roor macnihii lanki roor badan la fiiriyo geeskas i geeskas geedago i geedago macnihii huli la kuweela huli ata macnihii marar marartase ama kulan hibil amba garaski baadi janna shiday la soo bishiday hulle golloke laha hulle haska gudni hulle lama gol tiilayu do not wali boha he is a wonderful runner usa roora la yaab badan yes broken wali ba gol dhikay two records lama gol oo dhikay so far marando wayn I haven't seen an maragna church George lanka leero ma aragna lady dhawaan dhawaan lanka George leero an ma aragna okay sidaas ka saanyin han gives you the correct form qaabka saxda ah si of the verb is fi'ile in brackets oo goobo ka jaran do not refer to gadaal anka nagato ila kare to the passage gormeeda gadaal anka kanaga toy until you finish intii aad ka dhamaayaysa the exercise leeligu intii aad ka dhamaayaysa gadaal anka kanaga toy la kaaray gormeeda give the correct form si gaabka saxda of the verbs fi'ile in brackets oo goosan ka jar ama goobo ka jar do not refer to the gadaal anka kanaga toy passage gora the passage gormeeda until you finish intii aad ka dhamaayaysa the exercise leeligu I an just had the receive gudoomi mailna nafade sharciigi astantis I mega das have I have just received the basti perfect I have just received hada gudoomi a letter warqad from kokoyti my brother team walalkay team he is in australia wali barroga us australia he be mailna nafade he astantia met perfect has okay di mail kuwale been he has been there mail say wali ba jaray us for 6 months le bilood team is an engineer team lang engineer oo is working for waliban shaqayo a big firm shirkad wing aan shaqayo shirkad wing an already visit mine no fade he my god as perfect he has already visited he has already visited the horangan siyaradi a great number of different places mail shall gadisan oo macna badan ka fadhida in australia oo ka taal australia he just buy mele he has see buy mele boat he has just bought a dagaday an australian car baabur australian e gaday and go mail ka bedele an gun wali banan bahay to our life spring is mele link so life spring ama and has gun a record and has gun to wali banbay life springs my brother walakay never be has shen my brother walakay has never been has never been abroad dibadda masana abroad before hatta kor so he's finding this trip very exciting eda macnihi in kaaro haye safar shay in hayso haye
What is happening? May diyohay. Present perfect present continuous tennis. Tennis koowaad ingiriisku macnaashe. Maalan kale ka faday. What is happening? May diyohay. What has happened? May di. Wali balin la jeeda iyana jumladaas. Present perfect tennis. Oo ee tennis ka todobaad ingiriiska. Present continuous tennis hadal haan waliba ka goradaas ee markasta. Hadal shay waliba ka dhamaaday. Ooya. Welo haaya. Dareero haaya. Haaya. Yalla ka goraday. Anasaasba welo haaya. Yaddeelo haaya. Haaya. Haayta. Ano aamo haaya. Raaxaysado haaya. Dareero haaya. Karkaryo haayna. Degaalmo haayna. Barado haayna. Iifado haayna. Hobada aragta present continuous tense hadalkaas saasal infasre hadalka read acrylic carry these two statements lamadun akbarad acrylic carry lamadun khabar akhri the bell gambalelka is ringing weero haya haya hata dhaw makin sheegayaan hata dhaw wakin sheegay intii hayna hay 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 la ka gorado markii aad fasiraa saasu the bell gambalelka is ringing weero haya wa intii aad barato sharciga afka tennisida afka may ka hadan intii aad barato am Soomaaliga ama maxay tirgin intii aad barato afka waayo hadal sharci ka dhisan yahay the bell gambalelka has just rung hada weeri hatta di lamaad tennis presenti kasamayn laakin ko present continuous ko no present perfect laakin may ka shal gadiisin yahay waqtigi present iska raacsan wala haadir ew present continuous tennis haadir dhiyo haayo present perfect ina haadir macnihi wal yar kor dhiyo walaaga haadir muuqdan hata dhiyan iyadoo la teeganya dhidi daadada complete the material carry the following wala hadareeran in the same way isla habki isla hadda habki lakiin tusin dhamaatirada tennis present continuous lakiin shane present perfect ka dhiga saasu he is leaving us guru hay the house min ka guru hay ama guriga ka guru hay perfect markii ka dhikan maayt he has just left the house hatta idka guri hatta min ka guri tiri number lama he is having breakfast us guraado hay Yes, just had breakfast. Hatta guradi. Ha. Kona galanta kalachara? Kona ta damai. Sasu. She is writing a letter. Ya waraga goro hait. She has just written a letter. Hatta wargad gorti. My sister walale is turning on waliba daro hait. The radio. Radiaga daro hait. Turning. Erekaas markii phrase ka rahanga sin ku faaideeyo waliyar turning turn on ing jid markii la kareeba turn on daaro maaha waliba jare turn off damiyo turn on waliba ka hor jeede turn off ofta of ma ah o double f turn off damiyo haddii la kareeba turn off the radio radiyaga daaro turn off afwan turn on the radio haddii la kareeba radiyaga daaro turn off the radio radiyaga damiyo waliba jareexatana turn up the radio radiyaga dheereyo turn down the radio radiyaga gaabiyo markan turn on daaro turn off damiyo turn up dheereyo turn down gaabiyo saasna macnihi faa'iideen in ku batay markan waliba lana My sister walaalay is standing on waliba daaro hayte the radio radiyaga daaro hayte my perfectna la faday waliba lana my sister walaalay has just turned on hata darti the radio radiyaga hata darti my mother aday is making waliba soobiyo hayte the bed maani sariirta soobiyo hayte sariira hata kawyo hayte ama ulul ii ma sawi sub guruhayta kasub yahayta ma tabaan dadkan ilaa hataba macnaheedu balaanta sariir caadi ah sidii fariyamaga ansuubi jirtay
oo tan baas arladi ba hadda iska ood eh shalooli ma arkayse ya haguraas isawi misaartiya qaadaas ama seeftiya sariirtiya subsadaas laakiin beled saas ma eh beled faryaame lahan weeru musmaar lahagadu baaya dhan reegay reed waabati iyo tari beled baaburu seg ma eh been la degiya kuliyon habeeb tungaana beerkay ka goytay ay batuula qoybano beero falno macnihii shay kasta beesuu beled sariirtii bilaamayti iyo inti uburka gala ama oota gala saacadooga gudaashay shalol ii xataa ololkii suubsadaas ma sawka ii yaha sariirtii iyo madiiba suubsata geegii gudaashay beledka masmaarka beesuu abooda laka leeyay haye alwaaha beesuu haye safiitada beesuu lankacda walaakiin suubiyo faryaami la ereh carbenter beesuu marka beled baaburo segme ee been la degiyaa kuliyon habeebtunga ana beerkay ka goytay ay batuulo koy bano rungu sida holin firiyona macnihii beledka faa'iido badanga leeyay walbarashooda ii horumarada ii ganacsiyada ii adduunka walaalak hormaro iyana ka mid ata marka wala in isbaahanyi beled iyo baadiyo biyoqabiyo budoqabo in isbaahanyin ilaah waa iska beegu markan waliba lana my mother aaday ismaking waliba suubyo hayta dabeed haddama inla jeeda sariirta kawyo hayta ma ee waliba inla jeeda sariirta gogolo hayta gogol ha sariirta gogol macnihii inta la habeeyo markan waliba lana my mother aaday has just hataa made golgoli ama gogoli dabeed sariirta she is buying iyo waliba hagadoo hayta a new hat kuufo cusuba hagadoo hayta su-aal kale hanagadaasoo ulumaada ana war sidaa waliba ataa bilaamay tahob iyo muslin haynhaki indhig laakiin bilaamay muslin eh culmo allahi ee koofo inti iyo gaadatu jawaabtiya isan siin ka sugaan she is buying iyo waliba hagadadoo hayta a new hat koofo cusub she has just bought hataa hagadati a new hat koofo cusub read akriya lakeri these two statements lamadun akbarod akri he is still having breakfast wili quraado hay he hasn't had breakfast yet usuma quraan ujeedada lin dareera fahan haday macnihi present continuous tense oo akhbaar ee walakin wada sheeni walibana laka erehin in bedel akhbaartiyo ama affirmative iyo ee isla present perfect hatana waliba lafado haye inti lakin inti present continuous tense lakin kasheeno negative hatana isla negative taasi maya inti ad lakin sheena jumladoogi present continuous tense lakin kasheeno walba hadan ad an bedel present perfect tense on negative eh yela kofado hay waliba lana complete the material carry the following wala hadar eran in the same way isla jidki negative macnihi jumlada affirmative kakoytay wali hafadaas haatoy akhbaar kakoytay present perfect on negative an bedelas present perfect an bedelas negative na iyago iyado eh she is still washing iyo wali wali badhigo hayte the dishes alaabta dhigo hayte dish madona saankan oo macnihi televisionka wararka qobada wal ere marna alaab maacunta sahme ii walaawala ka amo sahanki kanna sahan korla saaro televishonka laakiirau kanna koowalla ka amo la dish sahan she is still washing the dishes iyo alaabta dhigo hayt sahme wa dhadhigo hayt wili sahme dhadhigo hayt perfectiya marka waliba nanoofaday hata akhbaaru perfecti intii aadan bedela diidmana kuwela isla perfectiga waliba lana she iyo hasn't still iyo wili washed ma dhigna the dishes alaabta mada dhigna she hasn't still washed the dishes iyo alaabti wili mada dhigna ama mada dhigna number lama she is still making iyo waliba wili gogolo hayte the bed sariiro waliba lana
hasn't still made the beds. ये उन्हें शरीरों में कोगल ना. She hasn't still made the beds. नंबर सेते. She is still combing. ये उन्हें वाले बच्चन ले आए थे. He's higher. He is still combing. उस वाले बच्चन ले आए. He's higher. तिन्तीस बच्चन ले आए. Comb. बच्चन लगा ले रहे. हाँ. Comb में ऐता. बच्चन लगा. हरी जर्त. हर दम रखी. ले रहा हूँ कैंबु. मेलू मत शनल सी ओ एम पी फॉर बेनु मा मिसे बी फॉर बुगु हा व सी ओ एम पी फॉर बुगु हर दन सी ओ सी ए एम पी फॉर बेनु कैम हर दन मिलिटरी योले लमिदे अम हर द अगोंत योले लमिदे कॉम्बिंग मार्क शनल यो कॉम्ब मदन शनलु कॉम्बिंग ने फेल कियो शनल यो थियो ही इज स्टिल कॉम्बिंग उस वली बशनल या है वली हिज हेयर बोले बोला ना he hasn't still combed his hair उसे बोले मशान लाइन है तेंतीस he hasn't still combed his hair नंबर अफर she is still sweeping ये बोले बोले बहागो हाइट है the carpet रोग ये हागो हाइट रोग अमाशो मा आर डूल कल रिकाउ ओ मेनत है बोले बोला ना she ये hasn't still swept away ये महागना the carpet Shuma ama krogi mahagna wuli. She hasn't still swept the carpet. Lambershang. We are still reading on waliba akhriyo hayne. Macbeth. Wala linka saw Macbeth. Magu. We una. Haven't still read ma akhrin Macbeth. Read akhriya la kari. These two sentences lamadan jumla dood. I have already had lunch an horay hordamba angura adi. Have you had lunch yet? Adu wuli magura ane. أدول مقرانة؟ أدول مقرانة؟ حتى سؤالنا نوفضوها Ask questions سؤال ورسوي الكاري in the same way إسلا جيتك present perfect أو معني سؤالا كويلس هذا لكم سؤال كويلس حتى أخباره وليب الكاري I have already seen on her down bank أرغي the play يارت at كسوت the globe تياتر كالغلوب لينكسو have you يا سؤال معني have you كبلا وداس ولي بلتا have you already seen هذا هردان عرق داي the play at the globe عيارتك صوت تياترك I have already taken my holidays أنا فسهيدي هردان بقى دي سؤال مركل كويل ولي بلنا have you already taken your holidays هذا فسهيدي هردان عرق داي ماي مئراس ماي ولي لنكاكي هرجيد لحانشيس استعمالس Have you already taken your holidays? Fasahada hor dhaangan gaadatay lambar 7. I have already read this book. Book un hor dhaan ba akhri. Su'aal markii lan waliba lana. Have you already read this book? Book un hor dhaan ba akhri dayada. Have you already read this book? Lambar 4. I have already done my homework. Shaqaday gur hor dhaan ba suubi. Have you done ada suubiday your homework shaqada gur alam su'aalna gadaala ka maryaas have you already done your homework shaqada gur suubiday number 5 i have already finished an ordaanban dhamay my work shaqada ordaanban dhamaysade have you already finished your work shaqada ordaanban dhamaysateeda dhamaysatay have you already finished your work special difficulties waliyaabaha ama waliyaabo gaaska oo ka kan leere receive waliba nanabarahay word is erayo oven inta badan confused weerka sheenow ama la ka wareeraw erayo inis nak wala ka wareeraw receive godoomow ama goblodow ama hanasho ama helo waleere af mic take na gaada shileere markan waliba barado hayne receive and take receive yalla ka bare waliba la kan leeyaa I and I have just received hata godomi ama hata goblodi ama hata hanadi ama hata heli a letter warqad from kokoyti my brother walaalkay take mailing isticmaalayaan someone bofa has taken gaadadi my ben galankay galankay qofa gaadadi wali la gaadaw walna walaada helaaso goblodas oo godomas u walna wal la gaadaw exercise layli
juus dooro ya la kaari the correct word is ereyo ereyo saxda ee dooray in the following wala maani wala haber eran wala saxay ka gaado ya la kaari juus ko yesterday shalay I took a run and a gadadi am I received godomi a present hadiyada ka godomi from aunt jan maani inaada linka saw jan hadi ka gadadi mise ka godomi kagadomiyo yesterday alana shalay I received an oliva kagobloode a present hadi kagobloode from kokoiti aunt jan number lama yesterday I received a present from aunt jan number lama have you taken a gadati ya mise received godonti a letter waraq from him kokoiti yet wule have you other received ellen have you received other godonti ama goblote a letter warqat from him yet sukokoiti ambassador I took an gadadi ya am received godomi the letter waraqda with me an maani waraqda gadadi tugu I took the letter with me an warqada gadadi I took the letter with me warqadi ani la tabi number 4 he has taken his waliba gadaday ya am received wali godomi some flowers hana maanihi ubaxye eh ya to har yang maanihi godomi ama san gadi gadi he has taken his waliba gadaday some flowers walaaga ubaxye eh wa to har yang gadi he has taken some flowers to her number 5 why sababte sababte did you other receive other godonti wa mise take other gadati this book bugun off the shelf iskafaladan ka gaad iskafala hata aftaliyani markan wali balana sababte in ka gaadati jaran jarada oo buugta la saaro maktabada ama iskafala le markala kama anay ya arane kays receive arane mise take take wali balana why sababte did you other take and gaadi this book bugun off an ka gaadi the shelf iskafalada ma inka gaadi markan hadii ofta hadii ofta oo hadda double f laakin hadii o f meelasay haatu macna isbedelay waliba nagadaase why sababtee did you take other and gaadi this book bugun and gaadi of bugaso oo lahay the shelf iskafalada lahayti saasa nagadaase laakin hadii o double f nagad an ka gaadiyo take o waliba koyte maani take of mail iska dhaji lahay ya waliba la soo biya discrimination wal kala shal wal shal faguugi maani wal shal dheeray arka dadka barsha ay ku wareernay take of ti inis dhawayti wal shal gaadi lay la macneeta waliba lana why sababte did you are the take of an ka gaadi this book bugun sababte an ka gaadi of the shelf iska faaladan ka gaadi kanaga nan choose dooro ya la kaari the correct word is ereya saxda in the following walaad markan yesterday shalay I an took mal erow I an received waliba helay ama godomay a present hadii godomi from kokoiti aunt jan yesterday I received a present from aunt jan number lama have you taken mal erow have you other received godontay a letter warqad from kokoiti him usiyet wule wule wali balana have you received a letter from him yet number 7 I an took ya rane mis receive took iranata I an took gadi you the letter warqad gadi with me with yado warqad la socota me an macni warqad yani gadadiyo wali balana I took the letter with me he has taken ya iran receive iran he has taken wali ba gadi some flowers hano ubaxye eh ya to her yan gadi ama fioriale he has taken some flowers to her why sababte did you take adan gadi yelena receive iran why did you take this book off the shelf sababte ka gadi iska faalada bugun markan asharkan meeluma ka egi asharkan oo ciwaan shay hay an exciting trip safar hisle cidka isharaxaada bugun waliba siin dirsiyay ilaahay amarshay ku baadaje maalan aadan ingiriis team jay gaalka gaalle aan ka talagalay ardada soomaaliyeed ee ka faa'iideysan naftay naftin booli baan dirdaarmahay obsada ilaahay
may wali adduunkun dhammaanteen ka taban. Qof walba ilaahay intii ku absaday in dadaarame walibana kulankun kulan jeysiga ka tabaya. Asalaamu calaykum. Idam ilaahay jannatul firdowsa, ballanteen firdowsa.